maxkamadda darajada koowaad ee ciidamka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dil ah ku riday mid ka mid ah eedaysanayaashii loo haystay dilkii wasiirkii hore ee hawlaha guud dibudhiska marxuum Cabaas Siraaji gudoomiyaha maxkamadda sare ee darajada koowaad ee Gaashaanle Xasan Cali Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka laba eedaysanay oo loo haystay dilka wasiir Siraaji bismillaah taariikhdu markay ahayd 14kii bishii 6aad 2017 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay mar saddexaad u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Deble Xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Ciidiid 29 jir ah ina Nadiifo Faarax Cabdi ku dhashay Galgaduud ka tirsan ciidanka badda xooga dalka Soomaaliyeed kaas oo xafiiska xeedhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay dembiga ah dil bareer ah kadib markii uu laba xabadood ku riday gaari uu waday marxuum Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka hal xabad oo ka mid ahna ay wajiga kaga dhacday marxuumka sidaasna uu ku geeriyooday 3dii bishii 5aad 2017 abaaro 19kii habeenimo sidoo kale waxaa lagu eedeeyay in 28kii bishii 4aad 2017 abaaro 15kii galabnimo uu sameeyay isku day dil kadib markii asagoo saaran gaari qooqan ah uu ku qabtay qoragii uu watay taliyaha saldhigga xamar jajab iyo askartii la socotay oo shaqo ka hayay isgooska ceelgaab sidaasna looga qaaday eedaysanaha qoragii uu watay dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178 suuratul baqara qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markay aragtay qoraalka eedaysane Deble Xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Ciidiid uu ka hor qoray garsoorka ciidanka hortiisa kuna cadeeyay in uu laba xabad ku riday gaariga uu waday wasiir Siraaji sidoo kale wuxuu qoraalka ku sheegay in 28kii bishii 6aad 2017 laga qaaday qoragii uu ku qornaa kadib markii ay murmeen ciidankii ilaalinayay ceelgaab maxkamaddu markii ay dhageysatay markaatiyaashii la hor keenay maxkamadda mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay ka hor cadeeyeen garsoorka hortiisa in ay arkayeen eedaysane Axmed Cabdullaahi Cabdi Ciidiid oo xabad ridaaya markii la joojiyay gaariga uu saarnaana uu isku dayay in uu baxsado sidaasna ay si qasab ah ugu xireen maxkamaddu markay aragtay cadeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin cadeymaha laga qoray markaatiyaasha sawirada laga qaaday baabuurta la isticmaalayay cabbirada laga sameeyay goobta uu dilku ka dhacay qoragii loo adeegsaday dilka warqadda cadeynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan maxkamaddu markii ay dhageysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaacayay eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Deble Xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Ciidiid uu yahay dambiile galay dambiyada lagu soo oogay waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji Axmed Yasiin Maxamuud Star TV Muqdisho